madaxweynuhuna safarka uu baxay waxa uu ekaa mid waxa uu ekaa mid khaas ah oo aan martiqaad xukuumaddii rasmiga ahayd uu ka helay aanu ku tegahayn waddanka. Tani waxa la saadaalin karayay ciddaas soo martiqaaday inuu ku koobnaanayo midho dhal badan aanu safarkiisu yeelanahayn, laakiinse wuu iska bedeshay. Run ahaanti waxaan odhan karnaa safarkiisu guul buu u dhowaaday. Waa tahay Cabdiqani, safarka madaxweynaha intaanu bixin aragtiyo kala duwan ayaa laga filayay, imaka aragtiyihii aragtiyo kale ka soo baxay, kuwaas ma bedeli karayaan aaminaadiya? Run ahaantii aaminaadaha dadku ka qabeen bulshada Soomaaliland safarka madaxweynuhu baxayo waxay la mid ahayd aaminaadihii ay ka qabi jireen safaradii hore ee ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bixi jiray ama madaxdii kale ka horreysay. Safaradaasna inta badan waxay ahaayeen qaar aan midho dhal ahayn. Tusaale ahaan oo kale, wasiirkii intuu safro ama madaxweynuhu safro uu la soo kulmo cusbitaallo waddanka ku yaala, hay-ado cilmi baarisadeed oo waddankaas ku yaala, an institutions aad u kooban oo dowladdii saameyn ku lahayn, kadibna soo noqdo aad loo soo dhaweeyo. Aaminaada inta badan reer Soomaaliland ay u soo joogeen taasi ahayd. Madaxweynuhuna safarka uu baxay waxa uu ekaa mid khaas ah oo aan martiqaad xukuumaddii rasmiga ahayd uu ka helay aanu ku tegahayn waddanka. Tani waxa la saadaalin karayay ciddaas soo martiqaaday inuu ku koobnaanayo midho dhal badan aanu safarkiisu yeelanahayn, laakiinse wuu iska bedeshay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa safarkiisu guul buu u dhowaaday, sababta oo ah markaynu aragno ama aynu fiirino wufuudda ama xubnaha xildhibaanada ay kala duwan ula kulmay, xeerarka ay soo jeedinayaan ama actiska ay soo jeedinayaan in xildhibaanadii iyo guurtii loo soo bandhigo oo ay ansixiyaan, in su-aalahan oo kale kulankii sida ugu dambeeyey ee xarunta qaramada midoobay ay ku tegeen isaga iyo waftigiisu, dhammaantood waxayna tusinayaan in dadaal badani jiro, guul ay xusi karaan ay jirto. Haddii xeerarkaas iyo actiskaas ay ku guuleystaan in guurtida iyo cidda baagaraynaysa ay ansixiyaan oo laga aqbalo, runtii guul weyn bay Soomaaliland u noqonaysaa. Safarkana wuxuu noqonayaa safar midho dhal ah oo inta badanna la xusi doono taariikhda dhow.